madaxweynaha dalka Eritrea ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia markii ugu horeysay muddo 20 sano ka badan. Booqashadan madaxweynaha ayaa jawaab u ah tii uu todobaadkii hore Eritrea ku tagay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Socdaalkiisa ayaa la filayaa inuu ka qayb qaato isku soo dhaweynta xiriirka labada dal ee 20-kii sano la soo dhaafay aadka u liitay. Xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labadan dal ayaa go'naatsan iyo waqtigaasi, waxaana sidoo kale kala iloobay amaba kala lumay qoysas wada dhashay. Waxaana la ogsoon yahay isku soo dhawaanshaha iyo xiriirka ay dib u soo cusboonaysiinayaan labada wadani inay faa'iido u tahay mandaqada Geeska Afrika. Ayaan Faisal Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badcas 24, magaalada Hargeysa.